وادرن على قياس كل مركز أركتو فرحدة كموقت وجيه ده محابيس تصو مالد إلا جسود جيه جرانك ديار ده مقالة ده مقدشو يدو جرانك كسود ويان وزير كترسن حكومة ده حبنا كترسن لبضع أقل برلمان كجمهورية ده الصومالية يدو دوينة كلاه بقول أفريقيا طبعا كان محابيس أو سنة ذاك الدوان كحرنا حبس ده وضن كيتو بيا يا وحاسيدين تو ذاك الشقيي رئيس الوزراء حكومة ده فدرال كصومالية مدن حسن على غيره مركي لغا سود جيه محابيستا وحا يدرين فرحاد له لغا دريم يي إهلا ذا محابيستا ماانت اللي سود جيه دن شرها الدولة دا صومالي وفر ديه ودن كيتو بيه محمد علنو رايا شيغين محابيستا ناي كجرين كوا كوحو كنا لباتن سنو حبسي ومحابيس صوماليات وكحرنا دلك إثيوبيا جارهان مقالة جيجيجا تردودن وبقول إيه أفريقيا طبعا أيوة كل لغو كل حكومة يعني حبسية كل الدول قاركود أيكو حكومة يعني لما تنصر نظر مركز هذا رد إلى هاي مهدي وحاك يعني سودوان شاهرير كل بلد دل صومالي إثيوبيا يو جليان جهد فربضن ملاحظة الصوماليات si xiriirka uu gaaro dhab u noqdo oo taaba qaado lagana wada hadlay in waxa ay sheegay dadka maxabiista oo meesha ku xirnaa la soo siidaayo safiirka dawladda Itoobiya u jooga Soomaaliya Jamaaluddin Mustafa oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in siidaynta maxabiistaani ay ka turjumayso xiriirka darasnimo ee ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Itoobiya anaga fiirina xiriirka wanaagsan labada dal anaga oo fiirineyna ma taqaan taqiimeynay codsiga madaxda Soomaaliyeed iyo wanaaga aan la doonayna xiriirka labada dal inuu ma taqaan taa wanaagsanaada ayay ahayd dareen walaaltinimo ayadoo naqaaday in ay arintan ay sidan ku dhacdo waa arin bilowgeeda dadkuna dad waxa way daris ah oo isu eego ma taqaan taa barina ay galahayaan maalmo ay galahayaan marka in arintu ay noqoto arin aad loo bunbuniyo ma laakiin anaga waxa naga tagay gesture walaaltinimo marka waxaan aaminsanahay ama aan dareensanahay in dhanka Soomaalidana ay dareemi doonaan dhawaanshahaasi taarintaas ay abuuri doonto Fartuun Axmed waxa ay garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay walaalkeed oo muddo dhowr sano ah ku xirnaa dalka Itoobiya isagoo nasiib u yeeshay inuu maanta dib ugu soo laabtay dalkiisa dareenkeeda ayayna la wadaagtay warbaahinta qaranka ee ku aadan inay dib ula midowdo walaalkeed magaceyga waa Fartuun Axmed walaalkay ayaa ku jira maxabiistan oo 4 sano maqna ra'iisul wasaaraha si gooni ah ugu mahadcelinaya xukuumadda Soomaaliya oo soo dhaweynaya waxaan dareemayaa farxad aad u barca oo na soo koobi kara aad u dareemayaa maadaama la keen walaalkay dhulkeena Soomaalida ah qaar ka mid ah xildhibaanadii ka qayb qaatay soo dhaweynta maxabiista Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa u mahadceliyay dadaalka ay dawladda Soomaaliya ku bixisay siidaynta maxabiistan Soomaaliyeed arintan waxay mudan tahay in xukuumadda lagu amaano dadaalkeeda lagu amaano juhdigeeda lagu amaano shaqada adag ee qaranka u hayso arintu waa dareemi kartaa qofka maanta waddankiisa dib ugu soo laabtay ee xabsi ka soo baxay waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha aad baad u mahadsan tihiin kan muddo aan u hadlayna TV-da aan uga hadlayna aan maxaa lahay dadkii naga maqnaa waay oo si xaq dara ayaynu ku xirnaayeen maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay kadib markii ra'iisul wasaaraha uu tagay Itoobiya oo kala xaajooday dowladda Itoobiya ayaa la soo daayay maanta xataa ma hadli kari farax daraadeed aan la hadli waayay aad iyo aad aan u faraxsanahay in ummadda Soomaaliyeed oo dadkii xabsiyada ku jiray in maanta la soo daayo oo la soo celiyo waddankooda ay ku soo noqdaan waxaa farxad weyn oo maanta aan la soo koobi karin aan aad ugu faraxsanahay dadkan la soo daayay dadkan Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa waddanka dibadiisa oo xabsiyada maxabiistan Soomaalida ee dowladda Soomaaliya la wareegtay ayaa lagu wareejiyay ciidanka booliska Soomaaliya si loogu sameeyo baaris la xiriirta xaaladooda caafimaad iyo tan guud maxabiistan dowladda Soomaaliya ka soo deysay dalka Itoobiya ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ee xukuumadu ku doonayso in xabsiyada caalamka uga soo deyso maxabiista Soomaalida ee ku xiran xabsiyada caalamka Nasir Bashiir Cali warbaahinta qaranka